wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ayaa maanta magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ka daahfurtay shirka wadatashiga mudnaanta iyo baahiyaha horumarineed ee gobollada sool saraar iyo xaysimo. Shirkani oo ay ka soo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka sool, xogeyaha dowladda hoose degmada laascaanood, guddoomiye ku-xigeenka gobollada xaysimo iyo saraar, isuduwayaasha wasaaradaha iyo laamaha dowladda, guddoomiyaasha jaamacadda Nugaal iyo Eleys, qaar ka mid ah guddoomiyaasha iyo maayarada degmooyinka gobollada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna, iskuduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka sool mudane Maxamed Cali Xasan ayaa ku soo dhaweeyey gobolka mas-uuliyiinta wasaaradda iyo howlwadeennada kale ee ka soo qayb galay kulanka. Waxaan annagoo ah wasaaradda qorsheynta ee gobolka soo dhaweynaynaa waftida iyo dhammaan madaxda kale ee ka timid gobollada iyo degmooyinka fogfog, aynu maanta u joognaa baahiyihii gobolka. Gobollada barigu inta badan waxay yar dhaleeceeyaan in ay maqan yihiin meesha wax lagu kala qorayo iyo cidda wax qaybinaysa. Maanta inteenan baa gacanteenna ku jiraa wixii aynu deegaanadii aynu ka nimi baahiyaha saxda ah ee jira inaynu qorno, caqabadaha saxda ah ee jirana inaynu qorno. Intaasi kadibna waxaa kulanka faahfaahin ka siiyey mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay kulankan agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta mudane Xasan Xuseen Axmed Aydiid. Ujeedka aan maanta shirkan u fadhina waxa weeye in aynu helno qorshe horumarineed oo qaran oo koobsanaya baahiyaadka gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxyaabaha ujeedada laga leeyahay ka mid ah in ay isku xidhnaadaan marka dowladda dhexe wax qorsheynayso iyo baahiyaadka rasmiga ah ee ka jira gobollada iyo degmooyinka. Waxa gobollada oo dhan laga soo ururiyey oo gobolkan maanta aan joogno iyo sanaag oo imika ka socdo ugu dambeyn laga soo saari doonaa warbixin. Warbixintaasi waa warbixin si rasmiya loo hordhigi doono marka dowladda dhexena ay wax qorsheynayso. Marka qorshahan maanta u jeegno waxaa la yidhahdaa qorshaha horumarinta qaranka. Waa qorshe 5 sanoodoodba mar ay ku shaqeyso dowladdu, 5 sanoodoodba mar la dejiyo. Waxaa loogu talagalay markaa in 5 sanoodood higsiga iyo hiraalka aan rabnay inaynu gaadhno inay isku xidhnaadaan oo ay qayb ka noqdaan gobollada iyo degmooyinka. Xogeyaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood, guddoomiyaha gobolka Saraar iyo guddoomiyaha jaamacadda Nugaal oo munaasabadani hadalla ka jeediyey ayaa ku bogaadiyey howlwadeennada ugana mahadceliyey howlwadeennada wasaaradda sida fiican ay u wadaan howlaha diyaarinta ee qorshaha horumarinta qaranka ee 3aad. Runtii waan ku faraxsanahay in maanta shirkani inoo ka furmo degmada Laascaanood. Runtii farxad gaar ay noo tahay in baahiyo weyn oo gobolkeenna ama gobollada bariga ka jiray ee wasaaradda qorsheyntu wafdi ka socota ay xaggan inoo ku timaado ina la wadaagto caqabadaha iyo baahiyaadka jira say aynu u shaandhayno ama aynu soo gudbino baahiyaadkeena. Runtii waan soo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya afka degmada Laascaanood. Barnaamijka ee wasaaradda qorsheynta wato barnaamij muhiim ah, waxaana habboonayd mar horeba dee in halkan laga soo bilaabo. Sida wada ogsoon tihiin, marka wasaaraduhu soo gudbisanayaan qorshahooda waxay ka bilaabaan xafiisyadooda iyo barnaamijyadooda ku bilaabaan. Laakiin tani waxay muhiim tahay in halka ay asalka tahay laga soo bilaabo oo degmooyinka iyo laga soo bilaabo iyo gobollada ay baahdu taallo. Barnaamijka aad baan u soo dhaweynaynaa in aad halkaa ka soo bilowdaan. Dee baahiyaha gobolka Saraarna kiishash baanu sideynaa haddii ilaahay ka dhigo. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in aan maanta goobjoog ka noqonno qorshe lagu dejinayo baahiyaha gobollada iyo deegaanada aynu ka soo jeedno. Wasaaradda qorsheynta qaranka iyo saraakiisheeda iyo wasiirkeeda iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo agaasimaheeda iyo madaxdeedana waan uga hambalyeynanaa. Gabagabadiina kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa si rasmi ah waxaa u daahfuray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool mudane Maxamed Aadan Cumar. Shirkeena maanta ama kulankeena maanta waxay soo abaabulay wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo kaashanaysa ama u dhaadhicisay maamul daadejin gobollada. Innaguna halka waxaan isugu nimi inaynu ka soo qayb galno ama aan furno maanta qorshaha horumarinta qaranka ee heer gobol. Marka la sameynayo qorshe, horta qorshuhu wuxuu ka bilowmaa international plan guud
أدوية دورنا بأشرة ريجينال بأكوحية ريجينال كاسمك كونتري اسمه لغوني أو تمادي وتمادي هنا ملها يصير خصيصه أي أمريكا أم هاي ذا خصيصه أي أي جونا سمعين يصير وزارة دوشين توكله وزارة دنا أمريكا وحلقة ربعين دادعيسه إلا إيو أي تكتوه هوس أو بيرسونالي شخصي وحلقة ويديو وأصابت ما أنت أي مالك يسويني مي بلا يكون وحاين كوشا غين دونه جدهان سمال لردن يو جدهان قبل هذا الخوردم بلا نسكو ميدا صار هاي قرشة قرشة سنة سنة كسوس على أما أفرت السنة أما شنت السنة سوس على حاو قرشة سنة هاي سمو حاو قرشة سنة سرار وحلاقي هاي كسو جب جبيري جب جبهان شركة نوينو فري هاي وحنا بلاون دونا حوشي يشقدي يدو زيارة قرشة إنتو خاصة نجاس واحد كا يسلكيشي سنوه جامد دونا السلام عليكم وبرخد نورية الفرشة كسي بي إيه مجال الأسعار دي حرونت قبل قصة